taariikhdu markay ku beegnay 19kii bishii Maaj ee sanadkan aan hadda ku jirnay 2024-ka, magaalada Brandon ee ku taalla gobolka Mississippi ee dalka Mareykanka. Ninkaas sawirkiisa aragtay oo lagu magacaabo Heath Smiley ayaa wuxuu ahaa mid ka soo laabtay shaqadiisa oo ku soo laabtay gurigiisii si uu halkaas ugu dego oo nasashana ugu qaato. Markii uu sidaas albaabkii gurigiisa u soo furay oo isdhahay gurigiisa oo galnaa, wuxuu la kulmay uu ku kasoomay rasaas ordaysa oo ka soo baxday gurigiisa dhexdiisii. Rasaastaasina waxay ku dhaaftay xawaare aad u sareeya oo waxay ku dhacday derbi ka dambeeyay. Markii rasaastaasi ay ka hortimi isagoo la yaaban waxa dhacay, ayaa isla markiiba qof kale oo orday uu ka soo baxay dhankii gurigiisa. Qofkaasina wuxuu ku soo booday ninkan lagu magacaabayay Heath. Heathna wuxuu bilaabay dhankiisa inuu qofkaas iska caabiyo oo naftiisa uu badbaadiyo. Ugu dambeynna waxay is haystaan oo isla dagaalamaanba. Waxaa wooday ninkaas lagu magacaabayay Heath inuu ka qaado qofkaas soo weeraray baaskooladii uu sitay, laakiin hal rasaas ayaa ka dhacday baaskooladii oo kaga dhacday ninkan garabka. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, Heath wuu aqoonsaday shaqsiyadda qofkaas soo weeraray qofka uu yahay inta ay is haysteen ay isla dagaalamayeen, wuuna la yaabay ninkaasi oo uu qaadan waayey ku noqotay markii uu ogaaday qofkan soo weeraray qofka uu yahay. Weliba wuxuu aad ula sii yaabay ninkaasi arrinka markii uu ogaaday in qofkani aanu soo weerarin isaga oo keliya, laakiin sidoo kale uu weerarka ku soo qaaday xaaskiisii oo guriga joogtay oo lagu magacaabiyey Ashley Smiley. Taas oo iyadana ay ku dhaceen dhowr rasaasood oo kaga dhacay meelo halis ah, kuna sababay gabadhaasi inay dhimato oo guriga dhexdiisa ay ku dhimato. Haddaba daawada maxay kula tahay sababta ka dambeysay dhacda maalintaas ka dhacday meeshaas? Maxayna tahay sababta uu ka soomay uu la yaabay ninkaas la soo weeraray ee lagu magacaabayay Heath markii uu ogaaday qofka soo weeraray ee rasaasta ku riday qofka uu yahay? Sidoo kale kiiskan wuxuu noqday mid si weyn ugu dhex faafay dalka Mareykanka oo muran aad u badanna dhaliyay. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi ay u dhacday ee muranka badan ugu dhaliyay kiiskani? Si aan isula ogaano dhammaan jawaabaha su'aalahaas, ila sii soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Ninkii lagu magacaabayay Heath markii uu gurigiisii soo galay ee uu helay xaaskiisii oo meyd oo halkaas taalla, wuxuu isku dayay ninkaasi inuu la soo xidhiidho ciidanka oo uu soo wargeliyay waxa uu la kulmay maalintaas caadiga ahayd kadib markii uu ka soo laabtay shaqadiisa ee uu ku soo laabtay gurigiisii. Wuxuu sheegay ninkaasi ciidankii wax kasta oo dhacay oo ciidankiina si degdeg ah ay ku soo gaadheen goobtii. Wuxuuna u sheegay in cidda maalintaas soo weerartay qoyskiisa inay tahay gabadh yar oo xaaskiisu ay dhashay oo guriga kula noolayd, taas oo lagu magacaabayay Carly Gregg, da'deeduna ay maraysay waqtigaas 14 sano. Wuxuuna u sheegay sidoo kale Heath ciidankii in Carly ay isaga rabtay maalintaas inay disho oo sidoo kalena ay isaga nafta dhaafiso iyadoo baaskoolada kaga jeedisay oo kaga beegtay dhanka wejiga. Markii ciidanka ay goobtii soo gaadheen, Heath dhulka ayuu jiifay oo wuxuu ahaa mid weli ku sugan xaalad naxdin iyo cabsiya. Wuxuuna u sheegay ninkaasi ciidankii in markii gabadhaasi ay soo weerartay uu la yaabay arrinka oo isku dayay inuu ogaado waxa dhacaya iyo sababta gabadhaasi ay arrintan u sameynayso waxay tahay. Laakiin isla markiiba gabadhii waxay ku soo riday rasaastii ninkan hooyadeed qabay. Sidaa darteed, Heath wuxuu bilaabay inuu naftiisii difaaco oo uu ku dadaalay inuu gabadhan iska caabiyo intaanay rasaasta ku dhufan oo aanay dilin. Waqtigaas ay is haysteen, ninkaasina uu isku dayay inuu gabadhan baaskoolada ka qaado. Gabadhii yareed ee Carly waxay wooday inay rasaastii mar labaad rido. Wuxuuna u sheegay ninkaasi ciidankii inuu waqtigaas maqlay codka laba rasaasood oo baaskooladaas ka soo dhacaya. Mid ka mid a labadaas rasaasood ee gabadhaasi ay soo rideen waxay kaga dhacday ninkaas garabkii. Laakiin ugu dambeyntii waxa awooday ninkaasi inuu ka qaado oo uu kala wareegay gabadhaasi hubkii baaskoolada ahaa sidatay. Wuxuuna arkay Heath waqtiga ay arrimahaasi dhacayeen in gabadhan Carly ay ahayd mid qaylinaysa oo qaab waaliya u qaylinaysa sidii inay aragtay waxaad uga cabsiiyey oo aad uga argagixiyey. Wuxuuna sheegay ninkaasi inaanu weligii hore u arag gabadhaas yar oo ku sugan xaaladdaas waalida oo kale. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Heath inuu ka shakiyo in cidaa ay gurigan soo gashay isaga hortii oo dhibaatana uu waday qofkaasi. Carlina waxay iskaga khaldamay arrimihii oo intay islahayd qofkaas kala weerar ayay isagii soo weerartay. Kadib markii uu ka qaaday Heath gabadhaas baaskooladii, way carartay Carly oo waxay u carartay guriga bannaankiisii si degdeg ah.
arrinkaasina wuxuu sii badiyey shakigii uu qabay Heath ee ahaa inay cidi gurigan soo gashay. Heathna intaa kadib wuxuu bilaabay inuu soo dhaqaaqo oo gurigii uu soo galo. Gurigii dhexdiisiina uu egegay oo qolqol ayuu fiiriyey ilaa uu soo gaadhay qolka ay deganayd gabadha xaaskiisu ay dhashay ee Carly. Qolkaas markii uu soo gaadhayna wuxuu kula kulmay xaaskiisii Ashley meydkeedii oo halkaas yaalla oo dhiiggeediina dhex jiiftaa, kadib markii dhowr rasaas oo lagaga dhuftay wejiga oo ku sababay inay halkaas ku dhimato oo naftu ay kaga baxdo. Heath kama uu helin cid kale oo gurigan dhex joogta, mana ay jirin sidoo kale wax caddaynaya ama tilmaamaya inuu jiro qof gurigan soo gala oo dhibaatadan gabadhan u geystay. Mana ay ka helin halkaas wax caddaynaya in gurigan ay cid xoog ku soo gashay ama ay soo jabisay. Intaa waxaa sii dheer, markii ciidanka ay baadheen waxyaabihii ay duubeen kamarooyinkii ku yaalay gurigaas gudihiisa iyo bannaankiisaba, waxa u caddaatay oo ay garowsadeen ciidankii in cidda sida dhabta u geysatay dembigaasi hooyadeed dishay. Ninkii hooyadeed qabeena dhaawacday inay tahay gabadhii lagu magacaabay Carly. Kamarooyinkii guriga gudihiisa ku xidhnaana waxay caddeeyeen oo laga arkay gabadhii yareed ee Carly ahayd oo kajadii gurigooda dhex fadhida, kuna fadhida kursi halkaas yaalay, iyadoo sidoo kale la isticmaalaysa mobiilkeedii gacanta. Marka ay maqashay sanqadha hooyadeed oo soo galaysa qolkeediina, kamarooyinkii waxay duubeen gabadhaas oo kasoo kacaysa kursiga ay ku fadhiday oo u soo dhaqaaqaysa qolalkii gurigaas mid ka mid ah. In yar kadibna waxa laga maqlayay halkaas codadka rasaasta dhacaysa iyo qaylada hooyadii oo qaylinaysa iskuna dayaysa inay gabadheedii ka dalbatay inaanay dhibaatayn. Laakiin ugu dambeyn way aamustay hooyadaasi oo rasaasta ay ku furtay inanteedii ilaa ay ka dhimatay hooyadeed. Intaa kadib mar labaad ayaa laga arkay kamarooyinkii gabadhii lagu magacaabay Carly iyadoo kusoo laabatay kursiga ay ku fadhiday ee dhex yaalay kitchada, waxayna iskaga mashquushay gabadhaasi isticmaalka mobiilkeedii ay haysatay, iyadoo aanay ka muuqan wax naxdinaya cabsiya gabi ahaanba. Marka ay arkeen ay daawadeen ciidankii muuqaaladaas ay duubeen kamarooyinkaasi, waxay xaqiiqsadeen in gabadhaas lagu magacaabo Carly ay tahay ta sida dhabta uga dambeysay dembigan foosha xun ee ka dhacay meeshan maalintaas. Sidoo kale rasaasta laga helay meeshaasi hooyadeed lagu dilay waxay ka soo dhacday isla baaskoolada ay gabadhaasi ku weerartay ninkii lagu magacaabay Heath ee uu ka qaaday ninkaasi gabadhan, markaa isku dayaysay inay isagana sidoo kale disho. Waqtigaasna taargetkooda koowaad iyo hawsha koowaad ee ciidanku ay qabanayeen waxay ahayd inay soo qabtaan gabadhaas Carly, waxaana lagu bilaabay baaritaan dhammaan magaaladii iyo xaafadda ay deganaayeen qoyskaasi si loo soo qabto gabadhaas oo loo soo xidho. Dhowr saacadood kadib dhicistii dembigaasna, ugu dambeyn waxay awoodeen ciidanka inay soo qabtaan gabadhaas 14 jirka ahayd ee lagu magacaabay Carly Gregg, iyadoo ku dhuumaraysa mid ka mid a meelaha biyo ay maraan ee dhulka hoostooda. Isku mayday in gabadhaasi inay inkirta dembiga ay samaysay, laakiin hadalkeedu wuxuu ahaa waqtigaas mid isku dhexdaasan oo aan si fiican loo fahmi karin. Waxaana halkaas ka cadayd in Carly ay naxsan tahay weli oo ay la shoogsan tahay wixii ay hadda soo samaysay. Waxayna ogaadeen ciidankii in Carly uu khilaaf kala dhexeeyey hooyadeed waqtiyadii ugu dambeeyey ee la soo dhaafay. Khilaafkaasina wuxuu bilaabmay markii ay ogaatay Carly hooyadeed in inanteedu ay isticmaasho oo ay cabto maandooriya loo yaqaano marijuana. Waxay u sheegtay Carly ciidankii markii ay soo qabteen ay soo kaxeeyeen in maskaxdeedu aanay fadhiin oo si degdegan ay ugu baahan tahay inay hesho cilaajin iyo dhakhtar nafsiya. Arrinkaas ah inaanay maskaxdeedu fadhiyinna wuxuu ahaa arrinka ay ka faa'iidaysteen bukaatayaasheedii u doodayay gabadhan ee ay bilaabeen inay ugu doodaan oo ay ku difaacaan Carly, iyagoo sheegay abukaatiyaasheedii inay ku jirta gabadhan xaalad maskaxeed oo aan wanaagsanayn oo aanay xitaa u habboonayn gabadhaas sharin maxkamadda la keeno sababtoo maskaxdeedu ma wanaagsano oo uma dulqaadanaysa inay maxkamadda timaado. Saa u caddayaan abukaatiyaasheedii arrintaasi ay ku doodayaanna, waxay kaashadeen dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga oo gabadhan yar la socday xaaladeeda, kana mas-uul ahaa daaweynta gabadhan yar nafsi ahaan ilaa marka ay yarayd. Dhakhtarkaas nafsiga wuxuu sheegay in gabadhaas lagu magacaabo Carly ay ahayd ilaa yaraanteedii mid ka cabanaysa xanuun nafsiya oo aad u daran oo weliba ay u sii dheerayeen dibareeshan iyo isku buuq. Arrintaasna waxaa ku sababay gabadhan yar naxdintii ay ka naxday walaasheedii ka yareed oo dhimatay. Waqtigaas walaasheedii ka yareed ee dhimatayna Carly da'deedu waxay maraysay 4 sannadood oo keliya, oo naxdintii ay ka qaaday dhimashada walaasheeda ay ka qaaday xanuunka nafsiga. Sidoo kale waxaa la caddeeyey in aabbaheedii dhabta ahaa ay kala tageen hooyadeed inuu ha aabbaad adag oo shakhsiyad dagaal badanna leh.
arrinkaasina wuxuu sii badiyey xanuunkii nafsiga ahaa ee gabadhaas Kaalli ay qabtay. Kaalli xaaladeedii waxay bilowday inay hoos u sii dhacdo oo ay aad u sii xumaato. Markii da'deedu ay gaadhay 7 sannadood meelahaasna, dibareeshankii hayay wuxuu gaadhsiiyey inay maqasho codad, codadkaasoo ay ka dhex maqlaysa maskaxdeeda dhexdeeda. Codadkaasi maskaxdeeda iyo madaxeeda dhexdiisa ka maqlayseena waxay ku sababeen gabadhaas welweliya isku buuq aad u sii badan, ilaa xadii gaadhay inay nafteedii dhibaataysa oo nabarha isku dhufato. Dhakhtarkaasi ka mas-uulka ah xaaladda caafimaadka nafseed ee gabadhaasi wuxuu sheegay in nabarradaas ay isku dhufatay Kaalli inaanay ahayn qaar aad u culus oo ay rabtay inay nafteeda ku geyso, laakiin nabarrahan waaweyneyn ayay ahaayeen oo ay rabtay inay iskaga fuudayso oo iskaga saartay isku buuqa aadka u badan ee maskaxdeeda ku jira ama ay wajahaysay wakhtigaas. Sidoo kale bukaatiyaashii gabadhaas yar difaacayay u dooday waxay kaashadeen Kaalli ninkii hooyadeed qabay ee lagu magacaabayay Heath Smiley. Waa ninkii markii koowaad ee sheekadiisa soo sheegnay ee gabadhaasi ay sigtay inay isagana disho oo nafta ay dhaafiso. Iyadoo ay sidaas jirtay oo gabadhaasi ay isku dayday inay ninkaas dishana, haddana Heath wuu difaacay gabadhaasi dhashay xaaskiisii dhimatay, oo wuxuu sheegay in gabadhaasi ay ahayd sidii inantiisii oo kale marka ay wada joogeen ay ku wada noolaayeen guriga. Sidaas ayayna ahaan doontaa weligeed, ayuu yidhi, oo inantaydii yarayd ay weli tahay. Sidoo kale Heath wuxuu sheegay ciidankii inay sax tahay oo Kaalli ay ka cabanaysay xanuun nafsiya oo aad u daran, wuxuuna canaanta oo dhan dusha ka saaray iyo sababta Kaalli ay u qaaday xanuunkaas nafsiga aabbaheedii dhabta ahaa iyo hooyadeed soo furay, kaasoo lagu magacaabayay Kafan Gareeg, kaasoo la sheegay inuu ahaa qof aad u adadag aadna u dhibaato badan. Sidoo kale wuxuu sheegay Heath in ninkaas hore ee qabay xaaskiisa inaanu ka daba hadhin ninkaasi xaaskiisa uu ahaa mid daba socda, xitaa marka ay iskaga tagtay ninkaasi ay iska furtay, wuxuuna ahaa mid daba socda Ashley iyo inanteedii Kaalli. Arrinkaasina wuxuu ku dhaliyay gabadhaasi iyo inanteediiba inay ku noolaadaan xaalad cabsi iyo warwara oo ay ka warwarsan yihiin kana cabsanayaan ninkaas, ilaa xadii gaadhay Ashley inay soo iibsata baaskoolada ay adeegsatay markii dambe inanteedu ay ku dishay hooyadeed. Ashleyna waxay u soo iibsatay baaskooladaas si ay nafteeda iyo nafta inanteeda ay ugu ilaaliso oo ay kaga ilaaliso ninkeedii hore ay isfureen. Heath waraysigii laga qaaday wuxuu kusoo gabagabeeyey in gabadhaas dhibaatada geysatay ee Kaalli aanay ahayn weligeedba inta ay la nooleyd mid halis ku ah cidna, oo aanu weligii dareemin inay gabadhaas yari halis ku tahay isaga iyo dadka ku hareeraysan midna. Wuxuuna sheegay sidoo kale inaanu ilaa hadda gabadhaas agteeda ku dareemeen halis iyo khatar, ilaa haddana inantaydii yarayd weeye ayuu kusoo gabagabeeyey ninkaasi hadalkiisii. Laakiin iyadoo Heath uu arrintaas sheegay, sidoo kalena dhakhtarkii nafsiga ahaa uu caddeeyey in gabadhaas yari ay ka cabinaysay xanuuno nafsiya, haddana waxay diyaar u ahaayeen bukaatiyaashii kasoo horjeeday gabadhaasi inay caddeeyaan in Kaalli maskaxdeedu ay joogtay oo wacyigeeduna uu buuxay waqtigii dembiga ay geysanaysay ay dilaysay hooyadeed. Abukaatiyaashaas kalena waxay kaashadeen gabadh ka mid ahayd iyadoona dhakhaatiirtii nafsiga ahaa ay booqan jirtay gabadhaas lagu magacaabayay Kaalli. Dhakhtaradaas oo caddaysay inay la socotay gabadhaas xaaladdeeda bilihii ugu dambeeyey, oo xaaladdeeduna ay ahayd mid soo wanaagsanaanaysa marba marka kasii dambaysa, waxaana la xaqiijiyay baaritaan lagu sameeyey kadib in gabadhaas ay wanaagsanayd oo caqligeedu uu joogay waqtiga dembigan ay geysanaysay. Intaa kadib waxaa lagu sameeyey baaritaano kale oo loo xil saaray koox baadhayaala, kuwaasoo baadhay caafimaadka maskaxa ahaaneed ee Kaalli, kadibna xaqiijiyay in gabadhaasi maxkamada ay iman karto oo xukunkeeda iyo waxa lagu xukumayana ay dhegaysan karto. Ugu dambeyna dhammaan baadhitaanadii lagu sameeyey maskaxdeeda gabadhaas iyo sidoo kale baadhitaanadii lagu sameeyey caafimaadkeeda nafsiga waxaa lagu caddeeyey in xanuunada nafsiga ay hayay aanay marnaba ka dhigayn gabadhaasi inay waalato oo garashadu ay ka tagto, waxay samaynaysana ay garan weyday gabi ahaanba. Taasina macnaheedu waxa weeye, si walba oo Kaalli caafimaadkeeda maskaxaaneed aan u wanaagsanayn waxay ahayd mid og oo garowsan waxa ay samaynaysa marka ay dilaysay hooyadeed, iyadoo iska degan oo aanay ka muuqan inay dareemayso wax murugaa iyo qoomama waxaasay samaysay dartii. Intaa kadib taariikhu markay ku beegnay 20-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2024, qaadigii xukunka sameynayay iyo xeerbeegtii kaleba waxay soo galeen hoolkii maxkamadda si loo go'aamiyay in gabadhaas lagu magacaabayay Kaalli ay dembiile tahay oo lagu ciqaabayay dembiga ay geysatay, iyo inaanay dembiilad ahayn oo la iska cafinayo. Arrinkiina wuxuu qaatay wax ka yar 2 saacadood si ay go'aan u qaadato maxkamaddu oo arrinkan go'aan looga gaadho.
waqtigaasna gabadhii lagu magacaabay Kaali Gareeg waxay ahayd mid uu ahayd nafka qabsatay oo aad u hooyaysa iyadoo maqlaysa xukunka maxkamaddu ay ku ridaysay ee aadka u adag. Laakiin dareemadaas oohinta leh ay bixinaysay gabadhaasi waxba kamay bedelin go'aankii maxkamadda, go'aankaas oo ahaa in dhammaan xeer beegtida isku waafaqeen inay dembiile tahay gabadhani oo ay gashay dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey, dembiyadaas oo ugu weynaa dembiga dilka hooyadeed. Waxaana lagu xukumay Kaali xabsidaa inay ku qaadanayso inta nolosheeda ka dhiman xabsiga, iyadoo kiiskaasi uu halkaas ku soo xidhmay oo kiiskeedii halkaas lagu soo xidhay. Haddana weli qisada gabadhaasi waa mid ku dhex faafsan bulshada Maraykanka oo dadka oo dhan ay ka hadlayaan afkaar kala duwana ay ka dhiibanayaan. Shacabka Maraykankuna waxay ugu kala qaybsameen arrinka gabadhaas laba qaybood: qayb u aragtay in Kaali ay halis weyn ku tahay shacabka iyo bulshada, oo ay mutaysatay in lagu xukumo xukunka aadka u adag ee lagu riday, iyo qaar kale oo u arka in Kaali ay ugu dambayntii tahay gabadh yar oo ay hayeen xanuuna nafsiya oo ay u baahan tahay in xukunka laga khafiifiyo oo fursad labaad la siiyo, fursad labaad oo adduunka iyo dadka ay ku soo dhex gasho. Maxay kula tahay daawada adigana? Dhanka hoose ee kumantiga igula wadaag aragtidaada. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe na inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena ugaal cusub. Waad mahadsan tahay.